maanta oo aan joogno maalin sabtiya aan joogno xarunta xisbiga wadani uu ku leeyahay gobolka hawdal xafiiska koowaad ama head officeka waxaan jeclaan lahaa waxoogaa shir jira iyadoo kooban inaan halkan ugu qabto bahda saxaafadda aana gaarsiisaan runtii fariintan shacbiga marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo xisbiga kulmiye oo maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiintiisa gobolka hawdal ay ka qaylinayeen safarka guddoomiyuhu ku soo socdo magaalada Buurama. Anigu maan arkaynba inay yihiin mas-uuliyiin xisbiga kulmiye u jooga gobolka hawdal, waxaan u arkayay inay yihiin taageerayaasha xisbiga wadani, waayo waxay aad ugu celcelinayeen guddoomiyihii goormay imanaya dib buu nooga dhacay guddoomiyihii maanu imanayn noo imanaya guddoomiyihii baan kulahay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka hawdal. Waxaana dareemaynaa inaad runtii xisbiga wadani ay idin aad u jeceshihiin ood raagsateen imaatinkiisa oo inoo soo socda guddoomiye insha allah isagoo nabada usbuucan baanu imanayaa taasaan ka odhanayaa. Wax kaloo jeclaan lahaa inaan xisbiga kulmiye runtii guud ahaan wuxuu ku sabiiray gobolka hawdal oo runtiiyaa meesha lagu kala baxayo xisbiga kulmiye laba dhibaato ayaa isugu biirtay muusabiixi. Dhibaatada koowaad waxa weeye muusabiixi taariikh xumadii hore ee muusabiixi ama siifigii muusabiixi ee aada u madoobaa xilliyadii dagaalada sokeeye iyo ficiladii iyo hadalladii aan wanaagsanayn ee bulshada runtii uu kaga tegey. Taasi maanta markuu han madaxweyne kolley muuse madaxweyne noqonays ma lahayn amaad u tirtami doontahay kolkii tartanka muuse ku yimid waxay ahayd inuu dirto adeegayaal baabiya taariikhdiisa hore ama dadka wanaag u tusiya ama ka brogaraamka hore dadka ku dhacay runtii ka masaxa. Laakiin muuse waxa isku biirtay taariikh xumada hore iyo rakaab xumo siyaasadeed oo iminka dadka u adeegaya runtii aad ka garanayso. Taasina waxay runtii dhabarka ka jabisay hanka siyaasiga muuse biixi. Labada dhibaatoan muuse biixi marnaba madaxweyne dalka uga noqon karaynin. Waa mid taariikhda muuse aad iyo aad u madow iyo rakaabka muuse aad iyo aad u xun. Waa labada dhibaato ee muuse dhabarka kaga jabay. Gobolka hawdal wuxuu noqon doonaa gobolka lagaga guuleysanayo insha allahu tacaala xisbiga kulmiye. Kulmiye maanta dalka wuxuu baday dib u dhac, dhibaato, musuqmaasuq, qabyaalad aynu ilaa maanta kasoo kaban laanahay. Sixir barar halkii ugu sarreysay buu marayaa. Weli kulmiye waxba kamay qaban. Rajabeel shacab baa jira. Kulmiye ku beddel waxaan u aragnaa inay tahay kud ka guur oo qanjow guur. Shacbiga ay dilootay cadaalad darrada iyo shaqo la'aanta, musuqmaasuq iyo qabyaaladda, kala qaybinta bariga galbeed ee ay runtii keentay xukuumadda kulmiye. Uma aragna inay haddana xal tahay mar labaad in kulmiye la doorto. Waxay mudan yihiin kulmiye la beddelo, shacbigana rajo cusub loo abuuro. Laba diblomaasi oo taariikh cad ku leh shacbiga Soomaaliland, dagaaladii sokeeye aan waxba dhibaato ka lahayn, dadka Soomaaliland aan aanooyin iyo godoba ka gelin ayaanu wadnaa. Ma wadno madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen godob leh, waxaanu wadnaa madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen diblomaasiyiina oo runtii taariikh cad ku leh shacbiga Soomaaliland. Hagardaamiyo dhibaatan aan u geysan madaxweyne godob liina runtii dalka ma maamuli karo. Taana taasaan runtii kale ahay. Marka kulmiye ku beddel waxay tahay kud ka guur oo qanjow guur, xalla runtii shacbiga uma aha. Taana runtii taasaan kale ahay. Waxaan jeclaan lahaa kale inaan ka hadlo oday dhaqameedka ka sheekeynaya qolada kulmiye ay lahaayeen Buurama joogaan. Yaani arrintu inaga noqon baan leeyahay kud ka guur oo qanjow guur. Musabbixi wuxuu soo diray midaroor bilada ka hora odayaal beeshiisa Buurama yimaadeen. Kulmiye aad bay ugu saacabtumayeen. Runtii tanina taasun bay la dariiq tahay. Odayada qaarinad xariir noqon maayaan. Qaarina qaar moogtahay xun noqon maayaane. Oday dhaqameedkooda dhaqameedka horun bay runtii daba socdaan. Taa unbayna la xeer yihiin. Runtii taana taasaan ka oran lahaa. Waxaan jeclaan lahaa oo kale inaan ka hadlo imaatinka guddoomiyaha xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayaa ay usbuucan insha allah ku soo wajahayeen magaalada Buurama. Marka koowaad fariin baan u dirayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolada galbeedka. Waan leeyahay inaanu kala hadhin yar iyo weyn
runtii aynu soo baxno sidiin hore u soo bixi jirnay si ka badan hanaynu u quusgoyn doono hanaynu u quusgoyno muuse biixiga ku mamay buu rabaa inaanu kala hadhin maalintaa ha quusto waxaa kaloonu sheegayaa fariimankan uga dirayaa bare saabka gobolka hawdal maayarka degmada buu rabaa taliyaha qaybta gobolka hawdal waxaan leeahay waxay idin jabiseen shuruucdii axsaabta siyaasadda iyo tartanka doorashooyinka khayriyada boorama oo aan runtii aynu komishanka aniga noo soo sheegin ma aqaan mala qooda kulmiyo u sheegeen in la furayo idin furteen makarafoonadii caaganaaba idin fasaxdeen maalintii dhaweyd muuse biixi imanayay wax wal oo kaambiinku waqtiga kaambiinka la fasixi lahaa sameyseen waxaan u sheegayaa bare saabka gobolka hawdal waxaan u sheegayaa maayarka degmada boorama waxaan u sheegayaa taliyaha qaybta gobolka hawdal cabdiraxmaan cirre boorama imanayaan khayriyada boorama keenaya 200 gaari oo makarafoona saari doonaan biri maa saan dambaan bilaabayaa ninka hooyo dhashay ee iga hor istaagayay xafiiskayga ha igu imaado tii aad samayseen baa samaynayaan sharcigu hadduu shaqayn waayo shan baynu shaqaynana sharcigu hadduu inkala saari waayo nina nin kama xog roona sharciga baydin jabiseen sharci darreedi ku dhaqanteen idinkoo dalkii xukumaya kulmiya baata isaga dalka taliya sharciga hadduu kulmiya dhowri waayo wadani dhowri maayo sharcigayna kala hagaya sharcigayna kala saaraya sharcigii ba idin baalmarteen sida idin yeesheen baanu yeelana hadday xumayd iyo hadday samaydba taana taasaan kale ahay marka ku warhayaan taliyaha qaybta ee barasaabka iyo maayarkuba khayriyada boorama cabdiraxmaan cirro soo socda 200 gaadhiyan barri wixii ka dambeeya makarafoona saaraya ninka hooyo dhashay ee iga xoog rooni xafiiskayga ha igu imaado intaasaan ku soo koobayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.